بسم الله الرحمن الرحيم maanta oo bishu ay tahay 9 bishii shanaad 2020 waxaan rabaa halka inaan shir saxaafadeed ku qabto ku saabsan hawlihii ka socday magaalada Qardho sida aad la socotaan waxa magaalada Qardho ka dhacay fatahaad ay sababeen roobab mahigaan ah oo ka da'ay deegaanka 28kii Abriil 2020kii xilligaas oo wafdi ballaaran oo xukuumadda Puntland aan hogaaminayo ay halka soo gaareen si ay uga qayb qaataan fatahaadaas oo sababay dhimasho barakac isugu jirta mid deegaan iyo mid ganacsi oo nooceedu aysan hore uga dhicin deegaanadan iyo magaalooyinkeeda runtii gurmadkaas wuxuu ahaa gurmad Puntland ay isku tashatay oo hawl weyn ay ka qabatay waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan hawlwadeenadii kala duwanaa ee heerarka kala duwan ee dawladda Puntland ee shaqadaas baaxadda leh u istaagay kuna guuleystay inay xakameeyaan dhibaatada aafadaas ka imaanaysa welina u taagan sidii ay u horumarin lahaayeen marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba dadkii ka qayb qaatay u fidinta gargaarka dadkii waxyeeladu gaartay sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka soo qayb qaatay sidii ay gargaar bini'aadanimo ugu fidin lahaayeen waxaan kale oo mahadnaqaynaa dawladda federaalka iyadana oo qayb ka qaadatay gurmadkaas dawladda Puntland ee soo gaarsiisay si ay bulshada wax loogu qabto waxaan rabaa halka inaan warbixin yar oo kooban aan ka soo jeediyo muddadii hawsha ay socotay sidaad ogtihiin waxaa lagu guuleystay waxyaabo badan oo aan rabo inaan halka ka xuso waxaa guddiga soo gaaray fatahaadda raashin meelo kala duwan ka yimid xoogooda ka yimaadeen hay-adaha iyo deegaanada Puntland oo ku filan 11937 qoys muddo bil ah ilaa hadda waxaa la qaybiyay 9437 qoys ayaa raashin la gaarsiiyay muddo bil ah ku filan dabcan 9kaas kun waxay isugu jiraan dadkii deegaanka oo dhibaatadu gaartay dad barakacyaal ah oo IDPs oo magaalada qayb ka deganaa iyo qaxooti dalka Yemen ka soo qaxay oo iyaguna qayb ka deganaa magaalada Qardho intaasba iyo dad kale oo tabar yar oo deegaanka ah raashinkaas uu gaaray muddadii raashinkaas la qaybinayay runtii waxaa hor socday oo kormeerayay wasiirada dawladda Puntland gobolka degmada iyo dad kale oo volunteers ah oo la socday iyo qaybo ka mid ah guddiga oo bulshada rayidka ah ka mid ah oo culimada iyo ganacsatadu ay hormuud u ahaayeen runtii qaybintaas oo lagu dul shaqeynayay xaalad ay adag tahay dhulku dhiiqan yahay dhulku dudusan yahay dadku deegaanadooda deegaano kale aysan ahayn ay jiraan waxaan uga mahadnaqayaa sidii qaybintaas ay u dhacday waxaana rajaynayaa 90% inay si wanaagsan u dhacdo waxaa maanta bilaabanaya waji cusub oo ka duwan kii horeeto oo ah marka ugu horeysa in la xaqiijiyo deegaanadii dadkii inay wixii wada gaareen haddii ay soo baxaan dhaliilo dadka qaybtiis ama tabardarri u diida meelihii wax lagu qaybinayay ama aan la gaarin hadday dhacdo waxaan rajaynaynaa iyadana in maanta lasoo afmeeri doono oo qof walba oo dadka deegaanka oo dhibaato ay saamaysay mid toos ay midda damba gargaarkaas ugu horeeyo bisha inuu gaaro wixii ka dambeeya wasaaradda arrimaha gudaha oo ay la shaqeynayaan guddiyo kaleeto ayaa gacanta ku hayn doona dadkaas dhibaatadu gaartay muddada ay ka soo kabanayaan oo aan rajaynayno in gurmadkaas loo sii wadi doono iyadoo lala kaashanayo hay-adaha dawliga ah iyo dawladda Puntland iyo shacabka Puntland waxaan rajaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee gargaarka soo waday inaysan macnaheedu ahayn inuu halkaa ku ekaaday maadaama dadku ay hanti iyo shaqaba beeleen ay u baahan yihiin muddada kabashada in la garab taagnaado oo ku qiyaasayno ilaa 3 bilood
ugu yaraan inay noqoto muddada kabashada siyaasadda dawladda waxaa ka mid ah in dadkii halkaa wax ka gaaray dib loogu celiyo noloshoodii caadiga ahayd oo aysan noqonin dad barakacay oo dagaankooda ku barakacay taas siyaasadda ugu horeysa oo gurmadkan saldhigga u ah waxa weeye in dad reer puntland oo dagaankooda musiibo ku dhacday intay barakacaan inay barakacayaal ku dhex noqon puntland gudaheeda hadda wixii ka dambeeyay siyaasadahaas horey ugu soo shaqayn jirtay puntland markii ka dhaceen abaaruhu dhaceen dadkii dib baa loogu celiyay degaanadoodii oo loo xooleeyey siyaasaddaasay la mid tahay waxaan rajaynaynaa dadkii wax gaareen kii ganacsigu ka burburay kii gurigu ka dumay kii waxyeello kala gaartay inaan u boogadhayno intii karaankeenna oo dib ugu celino guddigu wuxuu kale uu sameeyey qiimayn inta guud iyo mid tafaasiil ah oo iyaduna weli socota qiimaynta guud ee lagu sameeyey dhibaatadii daadadku geysteen oo ah guryo dumay hanti burburtay degaan baaba'ay iyo dad dhintay iyo intaba marka la qiimeeyey waxaa ka soo baxay khasaare maaliyadeed oo warbixintu ay ku soo koobtay qiimaynta guud inay tahay ilaa 40 milyan oo dollar inay halkaas burbur dhaqaale iyo mid kaleeto oo ganacsi inuu geysto waxaa kaloo guddiga barbar socday guddi injineero ah oo iyagana ka soo tala bixiyey sidii aafadan mardam u dhici lahayd oo runtii soo saaray warbixin hordhac ah oo tilmaamaysa ilaa iyo meelaha biyaha ka yimaadaan meelahay soo maraan sababahay u xirmeen waddooyinkay mari jireen waxa xiray oo ka soo gudbiyey talooyin dhowr ah oo weli ku jirta daraasad intaa ka ballaaran oo ay noqon doonto meesha ugu muhiimsan oo dawladdu ay go'aan ku qaadan doonto si talo looga qabto waxaa kaloo barbar socday guddi dhaqaale ururin ah oo isaguna aan dhinaca raashinka ahayn waxaa ilaa hadda guddigaas soo gaaray 1,692,960 oo 1 milyan oo dawladda federaal ka yimid 692,960 ay ka yimaadeen gudaha iyo dibadda tabarucaad laga soo ururiyey lacagtaas weli way socotaa dad fara badan oo dibadaha lacaga ka ururiyey oo weli soo gaarsiin baa jira waxaan rajaynaynaa iyaguna in ay soo gaarsiiyaan sida aan la wada soconno maadaama khasaaruhu uu baaxad weyn yahay waxay dawladdu ku tala gashay kharashka iyo howlaha socdo oo dhan inay dawladda puntland iyadu ay xakamayso dhaqaalaha nadka ama kaashka ay soo galay uu qayb ka ahaado labada qorshe oo marxaladda labaad aan u gudbi doono oo kale ah sidii dadka loo samayn lahaa dibadejin iyo gigsi ay ugu noqon lahayd noloshooda u soo noqdaan oo labada qolo ah dadka guryahooda wax noqdeen iyo dadka ganacsigooda wax noqdeen lacagtaas way socotaa akawnka dawladda ay ku jirtaa ay sheegtay ay iclaamisay waana ku jiraysaa si muuqata oo la yaqaan ayayna ku bixi doontaa xilliga munaasabka ku ah waxaa barbar socda in la nadiifiyo magaaladii laga qaado dhammaan qashinkii uu roobabkii daadadku ay sababeen suuqii dib loo furo jidadkii la furo waxaa hadda lagu gada jiraa mulaacadihii iyo guryihii waxyeeloobay khaasatan mulaacadaha iyo meelaha qurunka in laga dhuuqo dadaalkaas muddo hadda ilaa iyo 28kii 29kiiba ilaa maanta oo bishu 9 tahay dhowr iyo 10kaas beri waa u socdaa welina waa uu sii soconayaa waxay muujinaysaa xajmiga khasaaraha iyo daadadku raadadka ay ka tageen inay aad u badan yihiin waxaa dawladdu ay warbixinada iyo xaaladda dalka ay la wadaagtay dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya kuwa horumarinta ka shaqeeya caalamiga ee Puntland iyo Soomaaliya ba la shaqeyn jiray waxa ay dawladdu la yeelan doontaa shir dhinaca muuqaalka ah maalinta Isniinta soo socota si ay u hordhigto faahfaahin dhab ah khasaaraha ka dhacay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sidii biyahan wax looga qaban lahaa waxaan rajaynaynaa shirarkaasi wixii ka soo baxana inaan bulshada la wadaagi doono runtii waxaa iyadana mudan in la xuso
guud ahaan bahda caafimaadka gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland muddadii la soo dhaafay waxaan aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennada caafimaadka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo maamulka wasaaradda oo runtii dadaal aan kala har lahayn ka muujiyey ka hortagga xanuunada faafa oo khaasatan magaalada Qardho markay waxa dhaceen inay ka dilaacaan laga baqayay oo ah kaneecada iyo shubanka oo tiimam u soo diray oo xakameeyey waxaa intaa barbar socday dadaalka loogu jiro coronavirus oo runtii aan halka ilaahay uga baryay inuu ka caafiyo gurmadkii iyo dadaalkii la waday howlwadeennadii dawladda ka mid ahaa oo wasiirada ay ka mid ahaayeen ayuu xanuunka ku haleelay maxaa yeelay dawladdu markay dadkeedu dhibtootay dhibaato kasta oo jirta bannaanka ma istaagin hawshii gacantay la gashay way dhex gashay iyadoo og in loo baahan yahay in masaafo la isu jirsado laakiin haddana dadkan waxay naftooda u hureen dadkooda inay badbaadiyaan runtii aad baan uga mahadcelinayaa dadaalkaas ay sameeyeen ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad degdeg inuu siiyo labada wasiiro hadda lagu sheegayna xaaladooda caafimaad aad bay maaragtay u sugan tahay in badan oo kale oo hadda xanuun dareemaysana waxaan rajaynayaa inaan xanuun ka qaado haddii ahaan lahayd xildhibaanadii haddii ahaan lahayn wasiiradii haddii ahaan lahayn howlwadeennadii kale ee dawladda waxaan sidaasoo kaleeto jeclahay inaan u hambaliyeeyo khaasatan tiimka coronavirus la tacaala oo inta badan testiga ka qaada oo meelahay joogaan ugu taga oo ururiya iyagoo xaaladdaa khatar la ka taxadaraya protection munaasab ana kolley adeegsanaya laakiin haddana dhiiranaanta ay sameeyeen qayb waxa weeye qaybta ka mid ah waxyaabaha xakameeyey xanuunka dabcan markay roobabku da'aan deegaanada Puntland waa deegaano isku xiran magaalooyinka waaweyn laga soo xagaabaxo magaalooyinka yaryar la isugu yimaado aad la isu dhexgalo markay dhib dhacdo gurmadkii iyo waxyaabaha la mid ahaa waxaa kor u kacay dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus-ka ah waxaan rajaynaynaa maadaama khatartii ay hoos u dhacday gargaarkii iyo xooggiisa uu xakameysmay waxaan dhammaan kula talinayaa howlwadeennada iyo bulshadaba inay ku noqdaan xaaladoodii horeeto oo ah in ilaalintii iyo kala fogaanshihii iyo isku ururkii in la yareeyo oo hadda wixii ka dambeeya aan aad u yareyno muddadii u dambeysay dadka Puntland uu ku dhacay runtii kor buu u kacay waxaan rajaynaynaa kolley dadaalka hadda aan u soo jeesan doono inuu noqdo sidii aan xanuunkaas u xakameyn lahayn runtii dadaalka guud golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo howlwadeennada dawladduba ay wadeen waxaan oran karaa waa laga miro dhaliyey marxaladii degdega ahaydna Qardho waa ay ka baxday marxaladda hadda ay gelaysana waxa weeye sidii loo sugi lahaa oo noloshooda dib ugu soo noqon lahayd qayb ahaan suuqi waa la furay laakiin waxaan u sheegayaa bulshada reer Qardhood ee saameyntu gaartay dawladdiinu waa in la joogtaa inagama maqnaanayso inama moogaanayso hantidii soo gashay si wanaagsan bay u maamuli doontaa waxaan ka codsanayaa talada dawladda dadka reer Qardhood inay u dhaga nuglaadaan waxaan rabnaa daraasadda hordhacda injineerada keeneen inayna ku filnaan daraasad intaa ka ballaaran aan ka codsanno weliba hay-adaha deeqaha bixiyay inay nagala qayb qaataan daraasad intaa ka ballaaran oo saameynta uu yeelanayana ay qayb nagala qaataan waxaan rajaynaynaa daraasadaas markay noo soo dhammaato go'aanada aan qaadan doonno inaan gacan uga heli doonno si miisaaman oo taxadar leh ayaan howlaha magaalada wax looga qabanaya aan u eegi doonaa Qardho sida loo maareeyo ayay noqon doontaa Soomaaliya inteeda kale in loo maareeyo maxaa yeelay Soomaaliya muddadii u dambeysay waxaa aad ugu soo noqnoqonaya aafooyin ay sababaan dabeecaduhu oo ah fatahaado abaaro iyo dad barakaca waxa aan rabnaa runtii dawladda federaalkana aan kala hadalnay deeq bixiyaashana aan kala hadli doonaa in mashruuca Qardho uu noqdo mashruuc hadhow uu noqdo kuwo lagaga daydo waxaan rabnaa muddo kooban inaan dib dambe inaysan u dhicin dad reer Qardhooda oo dhibaato intay gaartay barakaca ama noloshii intii nolosha haysatay ay culays ku noqoto dad fara badan oo awalba duruufahooda ay adkaayeen oo ganacsigii u socdo oo dhibaatadaas aan yareen waxaan kale oo rabnaa
daadadkan guryaha ay galeen inaysan mar dambe siday u gelin inaan ka shaqeyno labada qodob u waaweyn oo hor yaalla waa labadaas waxaan ku rajo weynahay inay dhammaan doonaan waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddiga ururinta dhaqaalaha oo runtii shaqo aad u fara badan qabtay oo gudo iyo dibadba la hadlay oo dadka wacyi geliyey gaar ahaan culummada ka tirsanayd guddigaas dhaqaalaha oo sheekh fu'aad iyo sheekh axmed yuusuf daad labadaas oo runtii iyo siyaasiyiintii hore ee wasiirkii hore maaliyadda iyo wasiirkii hore ee dowladaha hoose cali cabdiawaare iyo cabdullaahi iyo wasiirada oo runtii guddoominaya wasiirka maaliyadda xasan shire waxaan rajaynayaa dhammaan guddiga oo aan kala har lahayn oo haddii isugu jiri lahaa guddiga shaqaalaha madaxtooyada dhinaca meediyaha iyo dhinaca farsamada iyo dhinaca ciidanka shaqadan looma kala harin waxay noqotay shaqo runtii puntland geysiisay sida ay diyaar ugu tahay inay isu gurmato waxaan aada ugu mahadnaqayaa degaanada guud ee puntland degmooyinkooda oon kala har lahayn laga soo bilaabo gardafuur oo u shusayso dhinaca waqooyi bari iyo dhinaca ugu shisheeya oo buuhoodle iyo galdogob iyo inta u dhaxaysaba waxaa ka yimid degmooyinka ku yaalla gargaar waa runtii waa astaan muujinaysa dadka reer puntland inay hal yihiin dad isku kalsoon inay yihiin dad isu gurman doona inay yihiin dowladda puntland waxay ka baratay casharo badan waxay ka qaaday kalsooni waxay u tilmaami doontaa ilaahay naguma keenay masiibo kasta oo dhacda inaan sidaa uga falcelin doonno waxaan rajaynaynaa intii dhimatay ilaahay mar labaad ha u naxariisto oon ku celinayno intii dhibaatada gaartay ilaahay ha ka dulqaado naftooda ha ku kalsoonaadaan dowladdooda ha ku kalsoonaadaan shacabkooda ha ku kalsoonaadaan waxaan u rajaynaynaa inay noloshooda dabiici ku soo noqon doonto oo waayihii qalabsanaa iyo habeenadii ay soo jeedeen biyaha dul heehaabayaan inay ka gudbi doonaan bulshada reer puntland meel kasta ay joogtana waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ay qayb ka qaataan waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dadaallo badan oo dhinaca amniga ayaa barbar socday waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda laguna kontrooli doono xaaladda dhabta ee jirto waxaa saaka magaalada boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada puntland ee ka howlgala magaalada boosaaso sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dadaalka ka socda magaalada gaalkacyo oo runtii ay sugidda ammaanka ciidamada booliiska iyo ciidamada kaleete daraawiishta iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay ka wada shaqaynayaan oo aan rajaynayo idan in lagu guulaysto waxaan halka baaq uga dirayaa dadka ku dagaalamaya ama faldambiyeedyada ka samaynaya degaanada mudug ee dhinaca galbeed ee magaalada gaalkacyo uga beeganay galmudug iyo puntland dowladda puntland waxay ballan qaadaysaa inay xakamayso dhinaceeda sugto ammaankeeda dhibaato aysan ka imaan dadka degaankaas degan ee reer puntlandna waxaan ugu baaqayaa in colaad iyaga ka tagtay aysan sababin colaad guud oo dalkan ka dhacda in ay ka waantoobaan aanada iyo aarsiga wixii dhiboo dhacay hab dawli ah baa loo geli waana laga xisaabtamay walaalaha dhinaca kaleeto ee galmudug khaasatan magaalada gaalkacyo oo aan ogahay inay dadaal badan ay ka wadaan senator cabdi qaybdiid iyo generaal gorod oo runtii si dhow ula shaqaynaya maamulka gobolka ee halkaa jooga si arrintaa u xakameyn lahaayeen iyo madaxweynihii hore xaaf oo intaba aan ogahay inay aada isugu dayayaan laakiin waxaan ognahay dad aan nabadda rabin inay dadka ku dhex jiraan oo wanaagga aan rabin marka baaqayga waxa weeye maamulada galmudug iyo puntland waa inaysan baaq loo jeediyo qabaa'ilka aan lagu koobsanay loo gudbaa qorshe amni oo layska kaashanayo oo lagu xakameynayo xaaladda amni puntland waa naga diyaar maamul iyo ciidanba inaan arrintaas gacan ka geysanno galmudugna madaxweynahana waan ka wada hadalnay waxgaradkana waan ka hadalnay
waa rajaynayaa arrintaas in aad gacanta loogu qabto oo aanooda wax ka weyn baa meesha ku jira oo aan rajaynayo in aysan u suuroobin dhinaca puntland ugama suuroobi doonto haddii ilaahay idmo dhinaca kalena waxaan jecelnahay si dhow inaan wada shaqeyno inaan amniga xakamayno waxaa muuqata maalmihii u dambeysay ay gabaabsi ahaayeen ururada xag jirka ah oo isku dayayaan inay dadka khalkhal geliyaan xabsi geliyaan ummaddan cabsi waa ka soo dhammaatay ilaahay un bay ka cabsanaysaa waxaan bulshada reer puntland meela joogaanba u sheegayaa yar iyo weynba in ay ka qayb qaataan ciribtirka dadka diidan noloshooda qabiil ma leh ehel ma aha islaan ma aha waxa ay diidan yihiin waa noloshiina waxaan rajaynayaa cid walba meesha ku aragto inay laamaha dawladda usoo sheegto dawladduna waxaan rajaynaynaa kiisas badan iyo dad badan oo hayno mar dhow inaan si saxa u sheegi doonno cid kastana ay mutaysan doonto wixii ay maxkamaduhu ku xukumaan waxaan aad ugu baaqayaa bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyadooda amnigooda wadajirkooda dawladnimadooda fariinta ugu dambaysa oo maanta aan qardho ka dirayo waxa weeye in ay wixii aynu ka barannay gurmadkii oo isku kalsoonida iyo isku tashiga ahaa inaan xoojinno waxaan dadka reer qardhood u rajaynayaa caafimaadka inay ilaaliyaan kala dambaynta inay ilaaliyaan in ay xaaladdii kacsanayd ee fajaca ku riday inay ka baxaan nolosha dabiiciga ay u soo noqdaan dawladdoodana ay ku kalsoonaadaan waxaan aad u rajaynayaa in dawladdu ay kaalinteeda ka soo bixi doonto ku aadan dadkii waxyeelladu gaartay siday wax ugu qaban lahayd waxaan ugu baaqayaa bulshada reer qardhood in ay hormuud ka noqdaan dadka walaalahooda ee tabaalaysan ee degaankooda jooga intii muddadii shaqada lagu jiro waxaa aad u soo baxday magaaladu aad bay u ballaaratay dad aad u fara badan baa soo degay oo degaano kaleeta ka yimid dad barakacyaalaa jooga qaxootiyaa jooga dad jilicsan baa jooga bil ramadaan weeye waxaan rajaynayaa dadku inay aysan ku ekaan aafadii dhacday laakiin inay isku gurmadaan oo isku naxariistaan oo dadka jilicsan iyo dadka baahan aan la ilaawin gargaarkii hadda la qaybiyana in badan waa ay ka gaartay waxaan aad ugu mahadnaqayaa meediyaha oo runtii tabin fiican iyo soo bandhigeed ka qayb qaatay aad baad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu